السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن كيمبا كنوسو دواد برنامجك كرتيد بلشدة وعلى بحضة هنا وكالات كدعوتان تي في عالمي ساب تي في مرتيد التضبات كان وامنت كميدا دائرة المقالة بورع أسماء أحمد إسماعيل وربي كبد بادي دون لغور شيء أما ديارة كويرة تي بدا لحديث يغو أو كسو كعت من دلك يمن كنوسي تيدا السودان وحنو نصيبو يالاني إنانو أسماء مانتا كوريسانو بعدد السيو دعضي dadkii ku badbaaday dadkii ku dhigtay ama ku geeriyay ilaahay una xaristay iyo waliba dadkii ku dhaawacmay halka wixii ay xog ka hayso aan asbaqni ku soo dhaweeyeen barnaamijka kartida bulshada iyo Saab TV aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii baahda saabo isku duuban awalan ilaahay ba maad iska subhana wa taala in kulan siiyay ama ay ku koobtanay ku kulanay isugu keenay in markii xigta saad sheegtay magacaygu waa Ismaqan Axmed Ismaaciil aad iyo aad baan u dhawaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadcelinayaa in marti qaadkaaga iyo marti qaadan TV ga saab ama santi ma asma waxaad nooga warantaa in safar ka dheer ee aad ka sheenad ka baxdeen Burco ilaa doontayd ku haleeshay markaad iyo markii timaadeen bal safarkaas sidoo u dhacay iyo sidoo kuu dhashay iyo dadka la haydeen bal nooga xubbi والله إن إلهي بقى ما هتسكله سبحانه وتعالى إن يقول ده شيء صباح ربنا يسون من أنا وصاحبنا هاي هل كان سوق قوي نحن سمعت قوي ستة إسلام ما كان صبحي أنا جو يوارسون أكله وين تجينا إن أنت هسانو يمي إن أنا هاد سكرنا صاحبنا إن أنت حقولي لو ولو بحنا الحلم مريها أنا وحي كادي يا رديار جرو دو عدو تتبع شو كده هذا إن أنت يضو عدو عدو جديد سه أي هذا إسلام مركي بعضه الله بعشر لاست عشان كده بسوق رعدي diyaar gross ma wan diyaar gruu ilaahay ba ma tskare bishii labaad 17kii ayaan halkan ka baxnaa 15kii meelaha 19kii 2017kii ilaa bishii 19aad ee bishii labaad 19kii aan raho halkan baan ka safarnay anagoo labadeeda hablood oo kaliya ah ilaa ma halkan ilaa ma iyo garoowe nabad qabaan ku tagnay ee garoowe xukumaan warag insha Allah waan dhaafnay markii aan tagnay ee maxaa la lahaa aan garoowe dhaafnoon boosaas markaa ku sii jeedno wado u dhaxaysa ama magaalo u dhaxaysa boosaas iyo garoowe oo markaas qarin la yiraahdo meel kontroola kontroolkaasi waa laba qol oo jaajuura isagu ma laha wax xaafada ama tuulo u dhow balse waa kaliyi iyo askarta ku sugan halkaas ayaan lagu qabtay markiina la yiraa weydiiyay adigu ulmaadeer walaalana habaan hablaa isku lahayn inta kale haddana markan askarta arkay askar waxaan qaab yar duwan aan ku arkay garanaysa gobolka iyo argeysa meelahaas oo kale oo dhaadheer oo aadan u yaranahay ayaa waxay iga soo booday markaba ilmaadeer baana isla iyadina waxa taa walaalana ana waxaan raa ilmaadeer baana okay markaa ugu gartay inta aad u adagtay laakiin anigu aan baqayo markaa xukuurintayga am inta ba hadlaysan maya magaca markaa waxaan ku wax la yiraahaa asma een bare markaa si ugu dhii asma bare Ismaaciil ha ee shaq waayay hubtaan ku garaaca walaalkay walaalkay baa la soo garaacay marka waa inaan aan si diyaarsanay oo adigu aan iskaraynno inaan giyo la soo garaaco war hablamay idin gamqayn ha ayaa ka maqan inaan ismaacna ismaacilayno anaa naxinta aan barar sheegtay axmedna markaa inaan ku sheego galteel kuma laygu yi marka ninki gaariga wado iga bajinayo marba laha adaa baay ragaas aan maanta u xartay ismaay adaa baay day hayay ayuu nin wadaado gaariga saaran oo garli soo digo wuxuu ku war hablaa heeranaa garanaya habriirtood bay ku socdaan macna iska dhaaf hablahan okay waxaan hadalka ku gudbiyay ninki uu na soo fasaxay alxamdulillaah boosaas istibtana lagu horiyay laba habeen baan joognay magafihii burco nagala soo hadlayay ayaa boosaas noogu yimi markaas lagu hablaan qol xagana wax siiyay ilaali inaan kibana kaxeeyay adoo habeenka halkii doontaana la geeyay ilaahay baa maad kale inaan kanaga muujiyay waligii wuxuu gabadh uma raacin halkaas oo lama suugnay qaadigu baan tigirka u jaraa saasi ku tagtay in dikada ama macnaheeb bada adoo halkii labadeed saan u ahayn baa la keenay laba inaan oo hargeysa ka yimi inaan kamid in wardiinka iskuulkan wardiin la roo dhigtaa diyaaradda hargeysa ka soo raacay boosaas uu saaka tabankii kaga soo degay magafahaana wada isaguna waa tahriibiye inaan ka muqtaar baa la reebo rama waan israacnay boqol iyo koob Itoobiyaan aan raacnay baddi baan lagu guray markii labadii habeenimo ahay Soomaali waxaan ku nahay labada hablood iyo wiilka marka laga reebo ragan doonta wada oo iyaguba Soomaaliya alxamdulillaah iska safarna isla boosaaso baan anagu aan ka dhaqaaqin motor kamid doonti baa qaraxay waan iska socon laba habeenimo maalin baan ku jirnay baddi alxamdulillaah Yemen baan tagnay Yemen marka doonta doomaha waa laga qubaa dadka oo waxa ay qabsanayay Yemeniinta
marka ninki doontiisa ka qiimo badan dadka saaran ba markuu arko meel fogaado soo socdo buruusinka ku tuuraya markuu dhulka doonti ku qabsamatana waa laga daadinaya marka isna saddexda Soomaalida waa loo yara gargaaro qun yar baa la dejiyay badada laakiin lagu dhex dejinayo adoo biyo laga ku maraya waad ka baxaysaa ee lugtaad ka qaado meel fog aan hay'addu ka arkayn marka lagu dejiyo Itoobiyaan bay hayaan marka anaga Soomaali bay noogu yaranayaan qaar aan garanayo qaar garanayo waa la isugu jiraa iyagu muhiimadu waa inaad doontooda faraaqtaan markiiba kala jeesataan alxamdulillaah inaan Itoobiyaan oo Soomaaliga garanaya ayaa gacmaan qabtay aniga intii kaleba inankiina wuxuu soo dheereen inaan aan weligood gurbi hooyadii ka bixinay yar oo nagaba yarna uu ahaa marka waan isugu raacnay alxamdulillaah waxaan qabtay hay'addii adigu malaha waxaan lugeynaynaa saacadaha badan hay'addi markii aan qabtayna biyo waxba nala siiyay hay'addi baan lagu xareeyay hay'addu waa tahay hay'addan UN-d ah UN-DB markiiba iyadoo waraaqaha waxa ku jiraysa maabeenkii baan u hooyay halkii aad muharib oo dhan baan u yimid waana la kala doorsadaas lahayd laakiin mid baan anagu markii horeba ku soconay kiina soo diray boosaasana ahaa adoo reedigu hay'addi lafteedu iyadoo ay jiwanada lagu jiray magacyada laga bixinayo ayaa waxa hoos qararaya magafeeba la socotaa ama magafaasa fiican ama halka mar ama sidan mar waana hay'addi dhameed iyadoo ku jiraysay warqada aqoonsiga ama ogolaashaha inaad waddanka ku joogto in magangaliyo hay'adda dafda ayaa iyaduna magafaa oo waxaan oo nin midba magafaa lacag siiyo u shaqeynaya wixii waxaan oo yimi waana la qaaday adigu dasta cishaadana magafaa gurigiisa ku noolna taraag baa halka laga qaaday 12:00 subaxnimo halkan ku soconno alqarasa waxaan een alcaaraa waxaan la geeyay subaxii dambe salaadii subax alxamdulillaah de halkaas aanu nabad ku tagnay axmed waxay ugu maqaalay markii alqarasa tagteen inay halkaas Soomaalida isku qabsatay wal xogtaana een xirada gudeed ha Soomaalida isku qabsato een wal dhacaysaa ayuu Soomaalida inay wadaagto halkan ay joogan baa u kibirbadeen magafa marka gudiis ama xiradan iyo magafay turjinta yaman aad gasho wala kala xog badan yahay marka hadii jarina masanka ka qabsanaya adigu burcaa u bataa gobolka burcaa ka soo jeeda een aad baa meeshan isku dhexlaynaya qofkii isagu iska ururiyay hablahooda hartaynta badan hablahu ay hablahooda iska dhinac raacaan waad amaan helisaa laakiin haddaad marba meel saa u dhaxarato marba inamada u tagto adiga dhib kaaga imanaysaa laakiin marka hore muhiimadu waa inay haddaad doonaysaa inaad rabti aad raacdo weynaad hablaha aad u tagtay aad iskaga dhex jirtaa halkaana waxaad ku cuni karto ku cuntaa ku joogtaa xilmad amba baxdeen asma oo aad niman ka tagteen aad ayuu habeen anagoo war hayn bana leeri diyaar garooba meelaha kowdii iyo barkii balaashna lagu guro doon weyna lagu guro adoo alxamdulillaah nabad baan ku kornay waanu iska shiraaqanay toos baanu baxnay anagoo alxamdulillaah ilaahay uu keeshayna habeenkii badan ku jirnay subax waxaanu ku fulnayn 145 qof waayo waxaad ku garan kartaa wax inba qarag baa wata kooxda noocaas Yunus baa wata tiradoodu waa inta kooxda noocaas ilka casa wata tiradoodu waa inta Cabdifataax baa wata ayaad maqlaysaa moogtaa marka dadan waxaad maqlaysaa total imisay noqdeen isu geyn waa la isku darsanaya 145 waagu markuu bariyay alxamdulillaah dadkii soo arkay inay nabad qabaan oo maydintii iyo intii nooleed waxba saaran yihiin wada nabad qabaan waa gobolka markuu soo dhici doono adigu 4 meelaha waxaan u timid diyaarad 4 galabnimo qoraxdu markay soo jeedo diyaaradan cid la garmayno anoo doon baan saaranahay dad iska dawaqsan baan oo xalay oo dhan ku soo jiray biyaha maantana ku jiray inta badan dadku ay iska wareersiin inoo iska unqacayaanba diyaaradu sawiray naga qaadato sawirada diyaaradu inoo soo dhawaada sawirada waan aragnaa abaar shanti baan ku soo noqotay sidii si leeg baan uga qaaday mar walba sawiradan bay soo hubinaysaa baa la oranayaa markii dambe deen warrad waa nagu dhaceen markii lixdii ahaydna waa mootin diyaaradaas 3 jeer bay sawiradan naga qaaday isla galabta waa galabta habeenkiina la intoonto abaar 8-dii habeenimo saacad baan xiranay oo saamarka marba u shiday u eegay ayay bululeed cirka ku riday ma fahmayna bulwarkan waxay u ridaysay waxa loo ridayay midna dadkayga Soomaalida meesha saaran adigu markay bulwarkii dhowr jeer riday gantaal been ku soo riday ilaahay markiisa biyo ku dhex dhaca anaga oo ka badbaadin markii rasaas bilowda wallahi waa wax aad looga xumaado rasaas tii markay bilowday ayaa habeenkiina noo timi marka dadku ay isku hayeen diyaaradu way ina hagaysay markii hore saaruq la soo riday markii dambe laakiin iyada rasaastu ka soconaysa waa markii doonta soconaysa mar walba diyaaraduna dib taaganta
saasub ku soconaya oo gantaalkii ku dhigay ah gantaalku nagu mudheen waa adu gantaalku nagu dhicay ilaa doonta wada go'i lahayd anagana lama wada arkeen haa in wax weeyaan axmed hadalka ku taadin walaalo in rasaastiin badan socoto dadku ha wada qeyliyaan nahnu soomaali نحن صومالي أنا ساعدني أنا مسافر هذا اللي أديكسنيا لو أقود هذا حني هاي ومعني مرنا إلى يا بريان مرنا إلى هندت كانوا عصانا مر بعيد مركز سعديني أنا هندت شعبان يجوا مركز وحبا عن ودين رصاصتي مرك هذا كله بس عدني ودين قد شوتشي خدنا وين اللي قعد هذا كم مير لبي يتفن كل جاري وأنا كلا صارين وحدي مش ضايع وحدا وعي وحكله أين اللي قد هاي أنا يجر كل هذا يعني سلا وضنا هيك عقد على حبيبي يمكن يقولون حنا على وضنا على وضنا سعودي جاني قد هذا نيجي يوم ما يدكن يسارن يدب كان هاي است أيان مو ذي وضنا أنا سلي وكنت لولا إنه وحقي على تتكلم كان قارك قهينا يا حليين الله لقطان وقام حبا ما قونا وضدك وعي سلب بخيم أنت اللي متي وأنت كلا هذا حبيبي هذا الكو قد هالينا مركي الله بيقطون كمينك تشوكسنت نكينا وذينا وقعان لغو قوي لغو لغو قوي عدو قداو عنجي هاي باكوي عربتها ميت كيبايسي سار ساري سوقو في مركي ميت كيسي سارو حبادو ما صعود عافيسو اما هوبكو ما صعود عافي وميت كان بوكو قبو جسمية انا قول لكن قرم اينا ميت بالايسي ساراي دادكا انا قول لغو عرق ميل رساسي كان احضي بانو شعب كاسكا يريرا لن يرا عادي معني انا هي دادن يرا عايو ميل دقال كود عينا عن عرق marka aragtan way fahmaysay ugu maano walba oo imra ama waa meelaha imka dawladaha shisheeyay ay rusheeyaan oo waa meel aad iyo imka dibko aragtay marka aad waxba may gaarin saddexdina kale marka doonta ma arabsiga waday ba soo arabiga la saaray may ugu arabtina waday oo afar ah ayaa kii waday la dilay saddexdii kale ay hurrday ayaa ugu soo bixi doona marka dambe oo dameedkan is saari doono oo ugu isbadbaadinaya marka 12 ka darsaasto joogsintay wali aad waxaan uga sii naxaan xusuusta in aan ibraahin loo raargisa oo kacayo wuxuu yiri war hablaha ka dhex kaca war hablaha kaca war mariyaha tuura war macnihii raggan tuusaday inaan dad dhiba lahayn intaanu hadalkiiba wada lagu dhufto uu soo dhaca inaan kala kaco imanka isagu naafaa u jooga jimcada la dhahaa naagiiba ku baroortay hablihii aan dhahay meesha joogay war jimcada uu kaca war marada tuur maradu jimcadana saa u waraafiyey isna jimcadana waa soo dhaca isagoo dhinacaasiba qalalay oo maskaxda ay goysay xididada neerfaha way arkayeen qofka kacay iyo dhaqdhaqaaqaaga oo lala socdaa diyaaradu way helikopter baa way taagan haa diyaaradu sheegay taagan tumar baa saasbuu yiraahdaa dhaqdhaqaaqsa way aragtaa waxaan sameeyayna adu waxa uu naga dhamaato dhigsaan oo ugu socdo dadka dusheeda hordaa dhamaado ama kuwa iga soo horjeeday ad waxaan u sii xasuustaa aan uga naxaa inama horteeda fadhiyo 15 oo reer barco badna maalintii aad baan xanuunsanayay marba waan muqaacay marka inamadaasi waxay u lahaayeen marba asma iska jiifso macni adigu madabada wareerso kabada inii waxaan heeyay wixii inaan saaimanka ii soo horfadhiyo adii soo horfadhido markii xabada joogsatay qof meeshii mu fadhiyay waxbada ku daatay iyo bay noqdeen wax doonta ku soo daatay oo markaasi dhintay okay marka haddaan siroo ka sheekay aad baan macni dareenkaygu isu bedelayaa maadaama aan ahay qof aan goobtii taagnaa waan ka duwanahay qof goobtii magaranaysa isagu warbixin bixinaya marka wax dhacday markii saacadda joogsatay dadku aad bay u baruurinayeen kuwa dhaawacay warbiya na siiya war nafti naga baxday war halka noo xidho marka ummaddu way isu kacaysay waa lugta loo xidho qof biyo loosiiyo sii dhiig baxa aad waxaan maxaan u xasuustaa ilmo yaroo ilaa 18 jira carafaad baa lagu magacaabi jiray isagoo nafta ka baxayso ayuu doonta saacaga ula dhacay inana dhabta uu ka haysta marka ilmaha yaroo dee adigu aad iyadu way ku silicday qof walba way ku dhacaysay way ka boodaysay maan waraa qof aad ku rafaaday isagoo nolosha ku jirta laakiin carafaad waxaan arkaynay carafaad oo naftu ka baxayso oo aad nuusa karaaday ilaahay baa mahadsan kale inteedi badbaadaysay ilaahay uu naga daayay doonti waxaan isku afkarinay in suudaan lagu shubayna aanu yemen ku soo noqno magaalo xudeyda la yidhaahdo caasimad xudeyda la yidhaahdo iyaduna dekad la aanu imaadno oo iyagana ay xootiintu ka taliyaan halkaasaanu nimi markii saacadii subax la eedaamayay iyaduna la wada ogyahay oo adduunka wixii hay'ado joogaan meesha ay jaban yihiin qaarba leeyihiin waxbaan qaabilsanna inteedii nabta qabtay markii laga soo guray intii meydkaaba lagaga tegay dhaawacyadina dhakhtarka loola cararay waxaan ka mid noqday dadkii markii ay wax noqdeen dhakhtarka loola cararay alxamdulillah waan hadlay iyadoo la iga weydiinayo namadiisa wax noqdeen isaa la idin leeyay alxamdulillah kulleydii anigoo markaasi ooyaan hadal badan bixin karaynin waan ka warbixiyey aan yaro dul istaago dadka imsa dhintay imsa geeriyooday imsa noola walaalo 400 iyo 400 markaasi aan ku ogeyn fiidkii markaan u baxaynay
وحدنتي أنا وأنا قرصانين هذا نش مر لنيردي مركزي حدين ولاي شني أفرطين نقبحي لكن كل حقيقي أيوة كده بتجي دميدت كي هذا حبارة يعني تطبيق صنقف بينه وكني ميدكودي مركا مر بوي نقصان قني إنه مساعد جم مكان مر بدت بان ويردينا تدكم قاعدة بدلية وقف مرك سومال لانك توقام سوماليا وحديدي هذه لقيت بيجي مدرسان حروين كل وقفا مركا أنا جو كلا عصمة مركا أنا هاي مركا حرادة قالها هذا يو أنت وحنقرني السين سينا بي هادو هادي دي ماشتي مادو سينا باتيرير كي نيلا دي زينب كومي غانان حاوة عما اسما لغو قرني مركا عدد كا انت بدين ميت كا مرد بلوغا دي مر نول كن نولي لغا دي مقعيدا نخلدين بعيدا كبطني لكن او ريل شنيا فرطن قف بانا كمغنا يوغن استيس اتن قف بيسو ساري مطوط بدا قف بلواي إن ماشي مقعيدنا لها لو مو قودنا لها لها مميت كودي اما سومالي كلية تقول سارنا دونت مسواح يدي لسارنا يتوبيان ايه امي ولا لو حنا لسارنا سومالي كلية ونهي وحي توبيان لما مسارنا ما وحنا ترحابا marka soo laabateen ku soo lagu yiri warbixin waxaad ku warbixisan in alxamdulillaah walaahi aniga kale markaan dhaqtarka imi ayaa xogaa lay wareystay in imisa ahaydeen imisa dhimatay wax yar iyo BBC markay wareysanaysa marka warbixin badan ma bixin laakiin waxaan sheegay in ma badan yahay hab badan la laayay in xaq darro lagu laayay in dadka la laayay la cadeynayo inuu yahay in xulfada Saudiga hoggaaminayo markaas sidee dadkaasi talaabo sharciye looga qaado maadaama ay dhaceen qaladkii ay sameeyeen oo dadkii ay laayeen loo gurmado ummadii dhimatay iyo ummada dhaawacaba lagana day uu Saudiguna ka garab xodde maadaama ummadan isagu wax u geysteen wax la macni la la day la xisaabtama hadii ummada ama Soomaalida noqoto ama Soomaaliya noqoto ama Soomaaliya noqoto in la helo qasabada wixii ayaan leeyahay horta imi waxay ugu maqalaa in hablihiina meel lagi inimadeena meel lagi la jaalagu xiray markii dambe la bilaabay markaa joogtay markii dambe la idin kaayo laydi yuro baa la idin kaaynayay meel kale oo jeelilaad aad gashay bal qisaan oo war wallahi ahmed oo wasaad sheegtay in anaga waxna la geeyay meel macayim ama hay'ad ay umla Ethiopian ka qablisan hadana hablaha kaliya ama inama inta dhaawacna socota ee adoo lagu aqoona ma Jesus ka ma xagulaha ama saaso kala inama saaso dhaawacad xulusa in meel dilo bilood ayaan ku jirnay anagu muqayimka inamaduna jeelka caadiga ku jiray oo ay aad u saxariiray een waraaqana lagu qor jiray maalin walba markuu waa gubriyo waxna loo jiray hay'adana waxa ay idin diyaaray hay'adana waxa ay idin diyaaray iyadoo hay'ada ay om yahay hay'ada UN hay'ada imanayo dhano imanayaan warbixin naga buuxinayaan iyadoo dadku saaniyada gelinayaan oo ku dhaawac isleeyeen meel baa la idin geeniyaa een markaasii aad wax la idin ku qabto ayana la soo raray inamadina laba bas lagu soo raray anagina basna lagu raray taraag dheer baan soo galay waa Hargeysa iyo Barco kale Sanca iyo Xudeeydi marka waxaan imi Sanca Sanca markaan imi anagoo saako kala soo baxnay halkan ka filayna meelo hay'ada aan ka dhimi hay'ada ka wacan ama meelo wacan la keeno oo dhaawac siriyasan aan wadano waxna la geeyay meel een jawaasad kale raa oo intii garnaysa garnaysay baasaboorradii waxa lagu sameeyay ama dadka lagu qabto baasaboorka qaladkay lagu xiro oo meel aad good coast ee dala meelo aad aad aga markii gaariyadana la geliyo albaabadu baan loo xiro gala la yiri marka intay idii socon karay siraas markii lagu waabiyay way wada xaradeen intii dhaawacna halkii waa laga tagay marka subaxii baa yagina loo saxrayay xagan biya ka cabnaa baan miri anagoo social media imkaad ka heli doonto anagoo ka hadlayna oo u baaqayna madaxweynayaasha marka wadanka haysta online biya meel aan ka cabno ma haysano suuriya ka cabana lagu warbiya marka Soomaaliya waxa haystay Axmed Siilaayo ee Soomaaliyana farmaajo marka aniga lafteydaaba la hadlay madaxweyne farmaajo oo jeelka dhexdiisa wariyayaashu ugu yimaadeen aniga inaan macal hore lugtugaan marka labadaba saa hadalay oo u sheegney markaasi in safiirka wadanka Soomaaliya uu fadhiya Yemen Axmed Suudaani oo laga bedelay markaasi marka waxaanu qaban waayay in isaga laftiisa in wax laga qabto maadaama aanu isagu warba ka ahayn wadankiina ma soo gali karaa wuxuu tiin baa isagu Soomaaliya ma soo gali karto haddana cid ma soo diri karo oo ma imaado anaga ma warheelo waxaan qabno dibki weyn baan haysta dawladda Soomaaliya siyaasad xiftaba uma soo dirsano maadaama aan arkay bicid Soomaaliya oo maraysay ta Soomaaliya baa dadku u dirsanayay hadalka oo dammada shay marka jagtay idin baa qaabilsan in la hadlo adoo waxaan hadalku ku daalnaa halka silci waxaan ku qabnay waliba nabarro in hablaad irciida laga dhex saaro in dadka la laayo in nimada karatooyin lagu qabsado in labadii biloodba dagaal iyo dil iyo dhug lagu hayay dadkaasi maalin walba aan media ka hadalo alxamdulillaah hoos intay u soo qariyaan adigoo maryahaaga Suud iyo xiran ayay soo qariyaan kamaradii waxa alaab baan loo soo iibiyay moogti cuntooyin iyo waxa
suuqa looga keeno markaa way soo galaano dadkan baan wax sunahay markaa alaabooyin wax baan u sidnaa halkaa ka eega laydhaa qaarna waa loo faraxdeen dadkan lugaa go-aaniya dadkan baan waxnaha markaa lacaga wax baan isugu soo urna wax baan u geynaynaa adigu waxay ku soo galaan marba kaartida ay ku soo geli karaan waa dad soomaaliya markay soo galaan xadheen hooyo maryaa ka hadloo bal u sheegta dhibka haysataan dowladdii soomaaliya ama dowladdii somaliland oreer inkastoo de dowladda soomaaliya uun lala hadlayayba oon tiri somaliland cidiba la hadlaynin waxba in hadalka ku daalina safiirkii waana laga bedelay safiir soomaaliya waxay soo magacowday axmed markadhawaaqiiniyodsigin yar kadib baa la bedelay axmed sunaan xilka waa laga qaaday waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa cabdilaahi shuuriye oo isagoo markaasi xilka loo soo magacaabay isagaana la soo hadlay toos telefkadkan kula soo xiriiray u diyaar garooba isbuuc gudihii markabi wax walba aan idiin diyaariyay waddankiina inaan ku noqotaa waa tahay intaynaan waddanka kusoo noqon dadkan idin dhibaya waa yemeni markuwaa xootiintii soomaalida madaxda ah laysma tusi karo waa soomaaliya waxay la socotaa adaan bay la socotaa iyo kuwa maxaafidka dowladda maxaafidka kuwana waa mucaaradkii marka ma soo geli karaan iyagu laakiin way dee way hay-aday soo diri karaan waxbaa la samayn karaa adugu dadkan wax caawimaada dowladaha ka soo gaadhaya soomaaliya may jirin cid u ballan qaadaysay in dhakhaatiir la geeyo ama hay-ado wax uga qortayna may jirin saan jeelka ugu jirno dhibka iyo dagaalka u qabnay bu safiirkaasina la soo hadlo uu yidhi intii horeba sanirteed todoba cisho isiga toddobadii cisho gudaheed buu ku soo dhameeyey tabti baa halkii baa gaadhayaana lagaga rara cadan baana lagu keenay cadan markii la keenay dadkii dhaawacay waxay goonkooday jirnaa hay-ad waxaana la keenay meel adugu ay hay-ad leedahay oo la doonay inta caawa lagu xareeyo in des waxa markabka laga saaro markaa aduu dadkii horeba uga geli waaya maadaama afar bilood jeel ku soo jireen dhaawacna ay ahaayeen dadku way diideen inay meeshay galaan rasaas baa dadkii dabada loo qabto qasab baa lagu xareeyey in yaacday oo lodhowr ilaatan way ka yaacday intii kalena way gashay halkii subaxii safiirkii baan weyni safiirkii baa qof walba halkiisa ku salaamay halkiisa ku raaligeliyey maadaamaanu waxba u awoodi karin kalgacayl inuu tuso oo qalbiga u dhiso uu markaa markabka wanaag ku saaro ayuu damcaa safiirkii ilaa subxii buu nala joogay ilaa duurkii intuu markabka naga saaray markabkuu nala fadhiyey sidabuu nagu soo ambabixiyey dowladdan somaliland waa dowladdii midi inagu aad baynu jecelahay dhibkoo markuu dhacayay ilaa intii dambe horta waxaan aad ugu xumaanay waxbayaan naloo tacsiyadayn waxbayaan naloo tacsiyadayn oo waxay ahayd inay dowladda somaliland noo tacsiyadayso oo la dhaho ilaaha u naxariisto markii dambena in nala soo dhaweeyey ehdo dee aad nalagu orkaco maadaama anay dad somaliland oo aada u dhaawacana oo dee weliba gacan shisheeyey wax nagu dhuftay ama dad shisheeyey na laayeen okay waanu nimi mar ilaahay baa maads kale berberaanu ka soo degnay berber markanu kasoo degnay wax wasiira ama ummaddii dee ummaddii yaacaysa maanu arag ummaddii dee adugu berberaanimi hay-adda meel ay leedahana lagu xiray laba ceshaan ku jirnay wax dadkii sii hagaajiyey iyo wax dadkii xidhiidhiyey haatan inta dhaawaco keliya inta kale waxba ugama baahnaa intii dhaawaca ahayd maadaama waddankooda ku soo noqdeen maadaama gacan sheeyey dishay xitaa waxay la xisaabtamay iyagii wax niyaddii u dhisay oo wax ka qortay oo yidhi macnihi annagaa dadkaasi meesha noo jooga aanu hay-ada la barin aan wax kale la qabano may jirin sidii baanu ku soo baxnay sidii baa goboladii ku kala tagnay marka wasaaraddii arrimaha dibadda ee arrimaha qaabilsaneed oo berigaas sacad xalsheed madaxda ka ah miyadan sare wasaaradda maanu ku arag xitaa cid ka socota kamaanu arag markii u tageen dadku wuxuu un buu yidhi sacad cali hashareed waxaa afar qof oo reer bircaa baa la sheegay marka lagu yidhi dad noocaasa yeman lagu laayay ummad aada u badan somaliland maxaa ka qabteen mise maxaa ka qabanaysaan ummaddaas wuxuun buu yidhi ummadda somaliland oo la sheegaya ma jirto afar qof oo reer burcaa baa jooga afartaa qof ee reer burcaa ayuu kaga gaabsaday hadalkii wax alla wuxuu ummaddii usoo qabtay iyo wax alla wuxuu ummaddii uu ka yidhi ina ma jiro afar qof baad ahayd reer burcaa reer somaliland raahay mise waxaanu ahayn ummadda unta u badan waxay ahayd somaliland adugu ummadan konton qof gaadhayn baa ahayd xaggaha ummaddaad arkaysa ee laba jibaar intaas u badan waxay ahayd somaliland markaa mahay maanu arag inagu wax gargaara uu ummaddii dee somaliland dowladda axmed sinaaye ka socotay markaasi maanu arag markii kadib aanu nimi kadib wax noo yeedhay ama wax nala hadlay midna may jirin tii barakacyaasha iyadu qaabilsan waxyaabaha dabada hay-adda u n ayaa iyadu ayaamo lacaga siisay dadkii wax siraaca iyo wax dhakhtara iyo ummadda u baahnayd maadaama ummad qaar indhala iyo qaar dhaawaca bay leeyihiin kadib annagaa dib u qabanay social media annagoo ka hadlayna bulshada iyo dowladdaba lehna ummadda waxu qabta inta dhaawaca imse dhaawaca markii aad berberi kasoo degtayna dalka timaadeen hal wiil oo la go-an baa nagaaday
شن يلا تبغى قف دعوة أنت كلو يمادين هذي تاي لبغى قف الولاء هذي تاي دلان هذي تاي جملان هذي تاي أذو أذن تدنا فبضن أيام ريسي أنا حي أدي أنا ما ما يسرق ثاني أنا أيادن تبغى تشين تا عن راه أنا قحون تيجي أنا الحمد لله والله مر كانوا هذا الله يبرع علفتي ده أنا وحمد تغني إسلوي كدب أرجيزة هرجيزن إسلبرتي كوقبناي هذانا أنا وكالة أنا ما تنين برأكن ميارجيس تجنو مرة يا أنا ضد كنا فضها قار كمدي كوي كنا أي بقدينا كقبنا حلا وقبناينين ودن جودي شو تجوا هاي دلفتي من طرنا مركز سوشيال ميديا عديو كتواب ويدي عبد الكريم لفتي سان تطبع جوك سين نغنين ما أنت تدبي سوى عبد الكريم نو يستاق وعي بين مضى قدومي عبد الكريم أحمد حنف بيكذنك وسار ديسة أما عند حفيز مر حفيز كيسة كوقبتين إنه ما كم إذا قين تيفي نصاب لفتيس يا أنا غص عنا ما نقول بون كوسون غن الله هذا ضد كده عهد إنه عصام قص عنا أنتي شو كاير تهجي بيقولي حفيز كأقول أربي حنا دس كقرا حفيز هذي بنتغنى وص وأربي حنا دبنا دس كقرنا ويجي بنا ما ولي يقعد وس كسي نقض وس كسر نقض هيدا نحن رادري يوين إن هيدا دبنا نتغنى وأنا بعدي تذكر عتيرة ها إن أنت من دلالة دبده لغة ضيع إن أنت واسدان كلا يثنى دبده وبان تين بيرو كتران ألانك ها ومددي لجسار لها أي كبرتاي مركا هذا مركا أيام سيدي نقول إذا ندت كنا أي هرجيسة شو كانوا قرش كسرضه وقارج على الصيغة دي أنت أيها وإن أنت لوك تقول قارن ما نقول بدك قارج على سار يتين دار على قبنا يو تذكر ديك الميل شو كانوا ما نقول بقرش كسرضه إدو حق قبنا سنة عنا أركيني وهي كسوها لأنه برعيس كي ما ده القدومي هن عبد الكريم أحمد حنيف مركي عاد وذا كل أنت وهذا شين بلن قاتل يدي اسمه يوحك في المجرى عبد الكريم بلن وسوق وضمر أيام اللي سوق يتعرض مركي حفيز كيس بكبح حي أنا قوم تاسع شق سينو قنينا وذاك تو قدومي أجا توصلوا مقرو خو مهلا حصلت على صمر مرسا وحفيز هذا هو يوحك صخرنا ثور تي والجوس قدبنية كوي يوحك صو أرتي هذا كصو قطوة بالور بحندين هليس قدبيو كوي بعض هو دور عشاء لا هذا هو أمد أم بالخو قياسيه دور عشاء بيانا هرنه أي ما نقول بنسي علني اختر كوي ما أنت نتن على صوص على سكين ما أنت نتن كل هالعلي يجي بدت كل بلاب غلا دور دبوق بحي ما نقول فهمني دي حنا صادرة حنا صورورية هذا الساعة دعية ما أنت نكون ما أنت نكون هذا قد سكم مرميرون الحمد لله مركي أيدت كان يعركين إن معني سوشيال ميديا نحبوا قبناي دولتنا أنا يحبوا قبناي إن إلى هيدا سكوا كل شيء أنا معني إني تب كراك تبي ما دابا شيء وح كسمي ما دابا ودن كذي جوان ما دابا كوي يجا الله أبوه إنه ما يعرق أبوه إنه هو دو دو كهلا لكود ما أنت هذي وحير دعاء وحجر أبوه إنه ذنوي قليا كعاي ومركابة ما سوي بلقوا عبرة فنان أنت يسوي كعبرة أنا قمان أرق تذكر أنت لك أي ودو مدة سمع لنا هيدا عدو حقوقي أبوه إنه ذو كجاب صدق فنان أنت كجاب صدق ماذا حد يقدر يكون كجاب صدق سياسي أنت كجاب صدق هذي حقوقي دي إيه وده ده النقطة حتى أما ده غمضي أو ياش ده غمضة عد تذكر هذا السمان ورق أسماء يمركي عدل قتما عدين تذكرني كلاعب في مدك قوينا عدل كلا كشان حق محار رسمي اللي يصيروا اللي الدولة ده سبيدي ويرتاي هيدا سردونك وح يم بدهم ولا عدي وح اللي سعود يقولون وها تاسوا شكله إنه سعود يقول أها وعده ما ذكرت مركو رب سعود يقول قبيه وحنا فلسطين ميل باب بنت اللي راح أو ملا أي شو بي مدن بيا دون هذا يصير أما بيا بيا عاصمة شو اللي راي أي فريان عيدا كان أي يوم وطني يوم ما فلسطين سكانه جميل سعود يقول هو كان لفتي زي سكانه ولا عدي هذا نمر كل ويدي سركال كم بدأ سركش أي سعودية وحكا جوابي أنا جم معها لكن أنا واحد دان إن يجيهين حوتين أنا مي مودي عندهم بنا قرعة دان رنك رادي وأم بيدت كم ليني يندي إلا هات أنا إلا حساب تنتي هذي تفر ما كان غط يا هذي تسمال أنا غط من الحساب تنتي أما قف سياسية أما سياسيين تعالي عن عن عالم كتشوا أما أبو أنا ذا أن أتك وحده اللورد فيستوي يوقف فيها أما فنانين أما عدوك عدد كاسي تأذن كنا سوشيال ميديا وأنا لاركيس أنا سوشيال ميديا بتي وهي هذا بقولي سان كو مسيبوي كو برك عياش وعبد الكريم وغريه أنا وهاي ذا أنا أركو وعبشدي أنا كتشوا أبني هرجي سو تغنى برعا وتغنى وهذا الله كتشوا أبني من ورك المركب السؤال شخصي فيديو أسماء محيقة طيب كأي سو تهربتي سو عيارتي دعوة
iyo dhimashaba ay soo dhex kacday, jeelal soo gashay, rafaad soo martay ee dalkeedii hooyo ku soo noqotay, maxay qabataa? Alxamdulillaah, wallaahi horta wax loo dhigaabaan jirin dalka dhulka hooyo, maadaama badda biyaha markaad soo gasho ayuu la markaagu caadi u dhacaya, saasla markiiba garanaysaa wadankii soo gashay. Alxamdulillaah, horta waxaa farxadii ah isla markii barbara aan saa u nimaba diyaaraddu bilaash bay ahayd. Ummaddu waxa dunida bartaa ka baxaan diyaaradaha goostaan oo ay markaa dowladdii Soomaaliya toos isugu shubaan. Ummaduna Soomaaliland midhan bay ahayd. Muqdisho dhowr iyo labaatan qof waxaan gaadhin baan nigtigi. Ummaddu markay ciiddeeda aragta qof waliba qosan intuu ku dhuftay buu yidhi maana halkan dhaafa. Qof waliba wuxuu yidhi waraan u burcanaa ama Hargeysaana ama Berberaana. Laascaanood baa ugu kooniyey, gaadhiyaa la iska wada raacay. Mar alla markaan waddankiin imidnana alxamdulillah. Waxaan aragnay dee maantaba in waddankaaga hooyo haddii wax kugu dhacaana dadkiina ku qabanayaan. Shalayba dadkaa dhidhintay dacid xitaa aasta ayaa la waayo meydku laba bilood meyd dadka dhinacooda yaal oo talaagada ku jiray. Alxamdulillah, wallahi markii aan dalka hooyay macaad baan u farxay. Isla markii waxa ay gashay dhiirigelin ah inaan anigu laftaydaas maahan iska shaqaysto waddanka iyo kale in shaqaysto, aan markaa haddaan business tahay iyo hadday shaqooyin kale tahay labadaba aan qabto. Alxamdulillah, intaan dhahaan waddankayga iska joogo, maadaama aan arkay ku walaalada wax noqday in cidna maanta aan waxba u qaban karaynin, waa wax aadla wax hamdinaqa ku dhintayna. Waxaan leeyahay mar walba ilaahay ha u naxariisto hooyooyinkana. Waxaan leeyahay samriyo iimaan allah ka siiyo. Waan jeclaa hooyo in macnii ubadkaaga dhintay dadkii laayay lagaaga siiyo magdhow, balse waan waayay cid ila qabata ama ila hadasha ama ila dhinac ararta. Farkaliina waxa foolma dhaqday Soomaalida ku maamaada, haddaan heli lahaa dhallinyaradeedii xitaa aniga markaas iyo waan waxba qabin, waan isku dugnaan lahay waxbaan dadkii haatan haatan dadkii aan wuxuun usoo qabanno, aan dowladda runta tusno, aan shacabka kicinno, aan ummadda dee baraarujinno. Laakiin waan waayay cid ila kacda. Qof waliba wuxuu kunima social media iga dhaaf anigu TV ma tegayo, wax kale ka aamsiin muraayada aragtidooda ama marka halkaa laga arko in laga caayayo, xitaa haddii lagu caayo maxaa lagugu caay, maxaad samaysay baa taala. Marka kale iminka anigu waan shaqeeyaa social media laftiisaan iminka ku jira. Haddii asma lagu yiraahdo iminka tahriib oo aynu dhalaan walbal inamar asma israacna tahriibna ka waran arrinta, wallaahi dee asmi xitaa ay kugula talmisatay waayo dhibkii ka soo martay aragta cuntada lagugu cashuuriya wax kale iska daayo. Maalmaha buuqdaan saddex shay lagaaba jaraya. Soomaaliya kibirka ka tanbataa la oranaya saddex shay aan cuntaba la siin, mise saddex habeen saddexdii maalmood iska soo fadhiyas hadaan cunto cunin, mise qof qofka can qaadi maayo waa garanayaan carabti inay Soomaaliyiin kibir badan yihiin. Marka intaas kariyaabaan aad ka soo kabanay ama adigoo dhib kugu dhaco hanfigaas badda ku leefo, badda dhinaceedaad ku nooshahay, had iyo jeer badda dhinaceeda laga dhisaa buushashka dadku ku xaroodaan. Marka wallaahi ma fiicna adoo halkan joogo quruxda u eego laydhaas kugu dhacay si caafimaad ka haysta inaad wadada dheer marto. Anigu dadka waan kala mar walba waan kala talinaa in aanay marin, waayo anigu waan diidi jiray marka laygala taliyo dadka Yurub jooga ay igu dhahaan ha soo marin. Waxaan baan fili jiray manimcadi baa idinku haysaa mise aniga ay diideysaan, wallaahi waan soo maraya. Laakiin qofka qisada dhabti ku dhacdo kuma noqonayo, kumana dhaco inuu halkii maro. Marka wallaahi aad baan uga waranayaa bilaadanka cida inay isku tahriibin ka aan xitaa shaqo hayni guryaha inantana guryaha ay masaxdaa u dhaanta inankuna gaariyadu maydha u dhaama ee ina hebel laleeyay intuu gaariyada maydha waxa yaru ka helo gurigoodu isaga aadayo. Aad baa wallaahi waddanka in laga baxo ma qurux badnaba. Taas waxay ahayd asba oo toddobaadkan marti inoo ahayd. Waxaanu ku sugannahay waa hoteelka cusub ee Baabuur Rayaan, waa duubidii iyo habeentii iyo iskudubaridkii bahda Saab TV ee gobolka Togdheer. Waxaa idin socodsiinayay gabi ahaanba barnaamijka anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysan. Intaynu barnaamijka mid la mid ah hawada mar labaad ku kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.